the winner the best university of the year waxaa loo soo xulay inay noqoto Somerville University. Si ya sahabka Somerville University waa horyaalka aqoonta tacliinta sare ee Somali Peace and Award ay ku guuleysatay waan hambalyeynayaa Dr. Abdinur Somerville waa u qalanta waa istaahisha waa mudan tahay jaamacadda Somerville oo sanadkii labaad oo xiriir ku guuleysatay jaamacadda ugu fiican dalka ayaa waxa ay maamulka yardayda jaamacadda ka hadleen dareenkooda ku aadan guushaasi u soo hoyatay qiimeyn ay sameeyeen Somali Business Award ayaa waxa ay ku xusheen in jaamacadda Somerville ay u tartanto jaamacadda ugu wanaagsan codayn ay sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ayaan u suurtagelisay in ay sanadkii labaad jaamacadda Somerville noqoto mid ugu wanaagsan dalka wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ayaana jaamacadda Somerville gudoonsiyay bilada ay ku guuleysteen gudoomiyaha jaamacadda Somerville Abdinuur Sheikh Ahmed ayaa shabeelle ugu rabixiyay sidoo u arkaan guusha ay maanta gaareen isagoo u mahadceliyay Somali Business Award iyo sidoo kale bulshadii u codaysay waxaan rabaa inaan munaasabadan ka faa'iideysanaayo inaan u mahadceliyo dhamaan intii barnaamijkan ka qayb qaadatay gaar ahaan Somali Business Award iyo dhamaan tiimka ka shaqeeya hawshaas qiimeynta la xiriirta hawlaha kala duwan hortabinta u leh ama horumarinta hawlaha kala duwan ka socda waddanka qiimeyntooda ka qayb qaatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawshaas aad qabateen waa hawl aad muhiim u ah oo cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin horeyna u sii wada hawlahaas iyaga ah waxaan leeyahay Somerville waa sanadkii labaad oo xiriir ah ee abaalmarintan la siiyo waxaan isleeyahay jaamacadda Somerville dadaal aad u fara badan ayaa maamulkeeda macallimiinteeda iyo ardayduba ay sameeyeen dadaalkaas iyo qiimeyntii la sameeyey waxaan isleeyahay waxa aad ku mutaysanay in ay tahay arrinta la xiriirta kow waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay ama ku dadaalnaa tayada waxbarashada iyo qiimaha jaamacadda lagu dhigto oo aad iyo aad u hooseeya ma ahan macnaheeda meeshan laga business dhaqaale meel laga sameeyo ma ahan jaamacadda Somerville waa jaamacad loogu talagalay dadka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah si ay ula jaanqaadaan horumarka nolosha waalidiinta aan ka bixin karin ilmahooda kharashaadka kala duwan ee jaamacadaha lagu qaado jaamacaddu waxay kabtaa dhammaan waxa ay sameyso oo dhan waxaa la kabaa waxa kabana waa Somerville Foundation Cali Maxamuud Xasan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda ayaa dhankiisa dareenkiisa inooga warbixiyay waxaan halkan hambali ugu dirayaa all Somerville family guulaha xiriirka ay gaareen sababtoo ah jaamacadda Somerville waxay noqotay 2 sano xiriira best university of the year marka sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo all Somerville family qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin inka jaamacad ahaan ay sanadkii labaad oo xiriir ah ay noqdaan jaamacadda ugu wanaagsan ruuntii inaan sanadkii labaad aan ku guuleysano jaamacadaha oo tayada fiican ugu wanaagsan jaamacadaha Muqdisho aad ugu faraxsanahay ruuntii malawaad imir saddexaad jaamacadeed waxa leeyahay hambalyo aan aad ugu faraxsanahay in jaamacaddu ku guuleysato maanta jaamacadda ugu fiican alxamdulillaah ilaah maad iska la oo noo suurtogeliyay masha Allah wallahi waan ku farxay wallahi waxa lagu farxna way tahay because wax walba ilaah suurtageliyay waxa ku faraxsanahay markii labaad oo ku guuleysatay jaamacadda the best of university anigu og jaamacado badan inay jiraan marka waa ku faraxsanahay shirkadda Somali Business ayaa sanadkiiba mar qabata tartanada noocan oo kala ah
kuwaas oo ay ka wada qayb galaan dhamaan goobaha ganacsi ee dalka si loo hormariyo ganacsiga Soomaaliyeed. Safiya Ismaan Abdulle, Shabeel TV, Muqdisho.